وحاولي بشان بالأبيض ومبركة بغوية بالأبيض ونسوى يغفر بإن أي تذاشو أيها لغفر إن شاء الله تعالى وبش إلهي سبحانه وتعالى ومدي صدن أو دل دافوه وبش إلهي سبحانه وتعالى حمات إلهي أيد أيام قفل بوحى الله فبائن أو دلاله مركة بشان أخدي ليري محا لغسر ميا أو لسكيل علينا يا وكا مركة صوباد صوم كفي أو كوبو أنتحه وحى الله لو بشي صوم كفيه ayaa la iska ilaalinaya sidoo kale xiyaad markaas u hesho sawaabkii iyo ajirkii weynay oo tirada badnay waxaa la rabaa inaad ka doonto wax allaale iyo wixii markaas aqwaal xaadaha inaad iska ilaalisaba la rabaa wax allaale iyo wixii mataqanay naftu ay jeceshahay ayaa la rabaa inaad iska ilaalido si marka ajirkaagu uu taam u noqdo marka insha allahu tacaala su-aashaadku macnaheedu sidaas ayay noqonayaa soonka waxyaabo badan ayaa burinaya waxaa kamida tusaale ahaan qofku in uu markaas la yimaado asagoo ulakac ah oo candi ah inuu wax cuno ama markaas uu waxaabo waxbay ka burinaysaa wakadalika waxaa wax ka burinaya inuu markaas mataqaana meel jawf ah oo dalinkiisa kamid ah in cayn min cayaani dunyaa kamid ah inay gaarto sida tusaale ahaan in dadkoo kale ama wax ka galaan ama markaas sankii oo kale wax ka galaan markaas jawf markaas ay gaarto ama xataa ibtii ay markaas ka galaan rag iyo dumar middow yahayba in laska ilaaliya la rabaa waxaasoo dhan waa ay burinayaan wakadalika waxaa markaa burinaya inuu qofku candhuufta nafsadeeda waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo markii ay afka ka soo baxdo oy faruurta banaanka ay timaado markaas kabacdi inuu afkii dib ugu laabto soonka waa ay burinaysaa middaasi wakadalika cadag oo kale markuu ku cadaysado hadduu afka ka soo bixiyo asagoo qoyan markaas kabacdi dib ugu laabto qoyaankii cadaga la soo baxay oo dib qoyaanada uu la qayo oo ku darmo waa ay burinaysaa tusaale ahaan candhuufto kale iyadoo xataa afkeeda ku jirta wax nijaasa hadday kusoo darmaan ama cayn kale oo mataqaana markaas sida riiji iyo waxaun camal hadday uheliyaan candhuuftiisii ayadana sidoo kale waa ay burinayaan way badan yihiin waxaa lagu daraaseeyaa faniga fiqiga ayaa lagu daraaseeyaa aad bay u badan yihiin laakiin waxyaabaha ayaa kamid noqonaya qofku haddii markaas soomka uu la imaa waayo waxay noqonayaa markaa waa la kala qaadayaa waxaa loo kala qaadayaa inuu markaas aaminsan yahay inaan soonkuba waajib ku ahayn oo wujuubkii dhammaay oo soomka uu infiro marka iyadaa qof gaala ayuu noqonayaa laakiin asagoo og in soomku waajib ku yahay haddii uu ka tago wuxuu noqonayaa qof mu'mina oo gaalnimo aan gaarin laakiin cisyaan iyo dembi iyo allacaasin la yimid ayuu noqona mase ku gaaloobayo marka labadaas ayay u kala baxaysaa wabilahi tawfiq waan gartay sheekh miyay bannaan tahay ninka in uu naagtiisa dhunkado ama uu la joogo xilli ay soon tahay iyada nafsadeeda waa la kala qaadayaa sidoo kale haddii qofku islaamtiisa oo kale haddii uu dhunkado ay markaas shahwadiisii dhaqdhaqaaqayso ee uu markaas inuu ama iyadii ku dhaco isaga baqayo ama marka oo inuu mani dejiyo kale uu ka baqayo dhuqubladu xaaraan bay ka noqonaysaa soomkuna ka burinaysaa liannahu shay xaraama oo markaa soomkii inuu kuro ah ayaa arrintaas u gaarsiinaysaa lil wasaa'ili xukmul maqaasid yaana la yidhaahdaayo wax walba waxay ku gaarsiinayaan bay ku xugu noqonayaa laakiin hadduu arrintaas ka aamin yahay oo markaas islaamtiisa hadduu dhunkoodo in ayadii uu ku dhacayo ama izaal ama manidejin camal ay ka xasilayso oo uu ka aamin yahay marka iyada ah karaayo haba ahaato inuu ka dhowrsado waxyaabahaas khabaal fiicnaato laakiin waxa weeye xaaraan ma noqonayso karaahiyo ayay ku tilmaanaysaa markaa ugu dambeyn waa maxay xikmadda loo waajibiyey soonka xikam badan ayaa soomka loo waajibiyey ahaan waxaa kamida ilaahay subxaanahu watacaala in naftan mataqaana bani aadamka ee markaa kibirtay ilaahay subxaanahu watacaala uu ku cadiidiyo ayaa kamid noqonaysa waxaa kamida tusaale ahaan in xataa uu qofka lasidiso caafimaad u noqdo oo waxyaaba xikamtiisa waxaa kamid inuu qofka markuu soomayo koobiyo tobankii bilood cunadii la cunayay wixii mataqaanaay qanaxkiyo mooyo wixii qudur ah ee jirkiisa ay ku samayday bishan ayaa looga nadiifiyaa iyo inuu ajir weyn iyo mataqaanaay sawaab badan uu gaaro xikamtaas ayaa mataqaan markaa loo waajibiyey sidaa ayay mataqaana su-aashaas jawaabteedu noqonaysaa aad ayaad u mahadsan tahay adinka ayaa mudan wabilahi tawfiq